qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaal degayo xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib loo soo noqotay madaxbanaanideedii oo ku asteysnayd sanadii 1919kii bishii May 18kii waxaana madashan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ka qaybgalkeeda ku helinayay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin gudoomiyasha golayaasha guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare xeerlaaliyaha guud ee qaranka madaxweyne ku xigeenadii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo arrimiyay xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida hoggaanka xisbiga talada haya ee kulmiye safiirro beesha caalamka ka socday wufud Soomaaliland ay ka soo casuuntay dalalka ay cilaaqaadka iskaashi iyo diblomaasiyadeed ay wadaagaan haweenaha Soomaaliland xubno ka socday ganacsato qurbajoog culimo awdiin dhalinyaro mayr ku xigeenka Hargeysa iyo barasaabka gobolka Murudijeex iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyo u diray gudahanba shacabiga Soomaaliland xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May waxaanu madaxweynuhu dul istaagay oo iftiimiyey shacabka Soomaaliland uga go'an tahay hirgelinta qaran uu caalamku aqoonsado alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadde waxaanu mahadnaqaynaa fanaaniinta iyo arwaanada ee caawa halkan wacyigelin iyo xirmad iyo hadal wixii la oran lahaaba si su-aalaha ugu sheegay iyagana dhammaantooda uu mahadnaqayaa sida aan soo muujiyay taasi waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada daran yihiin dhammaantood waxay noo tilmaameen in Soomaaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad-jabaab aanay raacin markay dhibaato ku timaado marka waxay ila tahay inkastay Soomaaliland macab iyo cadowga gudniinka aad iyo aad inoo faafareeyo haddana waxaynu sii wadaynaa saa ay noo sheegaan siwaayahanku inaynu xaqiijinno qaranimada Soomaaliland mahma dhibaato kasta iyo hawl kasta lagu qaadano si ay u gaarsiino si uwadkeedu u noqdo xor qableh oo aayahooda gacantooda loo tagay taana waxaan ku gaari karaa adkaysi iyo garaashada isu geeyey iyo ismaqal mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sharaxay sida guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland si nabadgelyo ay uga qabsoontay xuska maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May oo 30 jirsatay waxa ilaahay mahadiyo walaal mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabad ku soo hoyeen ilaahay baa mahadnaqaynaa oo mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Soomaaliland dadkeedu qaranimada ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo halbaynaya ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa bisha bisheeda inuu nagaasiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu u joognaa waxaanu soo ognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed qoys ahaaneed qaran ahaaneed qofka haddaa isu lafkiisa u dadaalan qaranku waxa tari maayo hadduu qoyskiisa u dadaalo qarankii wax tara qayb ka mida waayo qaranku waa qoysas iyo qof isu qoyo dhammaanta taasaa isu dadaalaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u mahadnaqay shacabiga Soomaaliland ee sida weyn u muujiyay qaranimadooda iyo sida ay uga go'an tahay inay qarankooda difaacaan waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabkeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantii maanta mashaariic Soomaaliland meel joogtada ama xarayaha la horay ciidda ka dhigay sameeyo xusni meel ama way samayn doonaa buugga soo socda kartaa waraan aad iyo aad baad mahadsan tihiin dabaaldan wanaagsan ilaahay nagiisa maskaxsankiisa oo waaqo qaraabe horumar iyo Soomaaliland u guulaysata gabagabadii madasha waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad iyo heese ka turjumaya dhibtii iyo hawshii loo soo maray Soomaaliland iyo suugaan lagu qeexayo maalinta qaranimada Soomaaliland ee 18 May kuwaasoo ay soo bandhigeen fanaaniinta reer Soomaaliland kooxo kala matalayay iyo fanaaniin kale oo reer Soomaalilandna oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa iskaga kala yimi si ay munaasabaddan uga qayb galaan
رضوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كجمهورية سوماليلاند قصر جمدحتويدا.